xisbiyada mucaaradka ah ee uxid iyo wadani oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa maalinba tan xigta ku sii kala fogaanaya khilaafka salka ku haya arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda. khilaafkan soo kala dhex galay labada dhinac ayaan ilaa hadda meero loo helin, waxaana fashil ku soo dhammaaday wadahadallo isugu yimaadeen iyada oo toddobaadkii hore xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in ay hakiyeen wadaxaajoodkii u socday xukuumadda, maadaama siday ku doodayeen aanu jirin wax isfaham iyo isu soo dhowaanshaahi. xukuumadda Soomaaliland ayaa iyana ku eedeysay xisbiyada mucaaradka in ay ka tallaabayaan shuruucda dalka u taalla, meeshana ka saarayaana in la gaadho xilligii la furayay ururada. xisbiyada uxid iyo wadani ayaa dhowaan u gudbiyay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland warqad ay ku saxan yihiin gudoomiyaasha labada xisbi, taas oo ay ku doonayaan in loo ogolaado mudaharaad salmi ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda. maalin kadibna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kayn axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ku dhiirrigeliyay mudaharaadkaasi waxaanu yidhay: arrinta la yidhaahdo badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeenna kaga taallaana aanay maxanku dhahdaayay jirin. markaan arkay labada gudoomiye iyo mas-uuliyiinta maxanku dhahdaayay labada xisbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxanku dhahdaayay arrintan laguna diray maxanku dhahdaayay guddi nabadgelyo, sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qareen qodobada cuskadeenna inuu yahay nabadgelyo darro. gudoomiyaasha labada xisbi ee uxid iyo wadani hayayana gaashaanka u daroray diidmada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin uu ku joojiyey isu soo baxa labada xisbi ay ku dhawaaqeen: eedemqdeenu caalamkuna wuu ogyahay warwalka weyna maanta caalamka haya maaha soomaaliya iyo muqdisho, waa Soomaaliland internationalkumata maanta warwalka haya. waanu weydiisan waxaanu haynaa waxa weeye 13 doorashada baan leenahay, isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta tiina waan soo horeysiin hadday yeelimeen taageerayaasha. waxaan leenahay haniyo jabina waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin. marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeeni dadkeenu nabadgelyo ilaaliya, xabadna ha ku ridina. mudaharaadkana waxaan sheegayna annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, sidaa ay u horgeli jireen maxamed kaahin iyo gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina. qoraadyadii la afduubayo ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo, marka taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa hannaanka uu dastuurka inoo jideeyey ee qodobka 230 uu tilmaamayo qodobka 230 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo banaanbax silmiye ku muujiyaan. annana wax kale kamaanaan dalban, dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan waqtiga la gaadho iyo maalinta loo baahdo. ta noocaasa ma aha ugub maahay, waa curad. yacni waxaan huru jiri jirin maahay, way jiri jirtay. waxaa qof walow Soomaalilani uu ka helayaa YouTube-ka muuse ku baaqayo oo wada oo nala mudaharaadayay halkaanu ka shali ka mudaharaadayay. markii muuse nala mudaharaadayay ee maxamed kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayay ee aanu kulmiyey iyo ucud ahayn ee faysal kan yahay aanu kulmiye ahayn annaguna ee halkaa laga mudaharaadayay loo soo baxayay, maalintaa xalaal bay ahayd miya, maantana waa xaaraan miya? ceeb weeye taas. gelinkii hore ee maantana magaalada Hargeysa waxaa heegan buuxa la geliyay ciidamada booliiska ee Soomaaliland, kuwaasoo la arkayay iyagoo gaafureegaya faras magaalaha iyo degmooyinka caasimaddu ay ka kooban tahay qaarkood. taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland sarreeyagaas maxamed aadan saqadhi dabagale warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in heegan la geliyay ciidamada, kuwaasi oo looga baahan yahay inay ka hortagaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya. ayaamahan waxaa dhigaheena ku badanaysay mudaharaad mudaharaad mudaharaad, adeer soomaalidu meel kasi joogto mudaharaad kama taqaano. soddonkaa sanadood inu joogno waa la mudaharaaday, mudaharaad uu soo dhacay. muxuu mudaharaad ka dhacay ahaa? mudaharaadka caalamku dadku waa inay boorar soo qaataan ay dariiqa maraan oo boorka ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. dadkeennu ma yaqaano taa? dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan? laamayday gubaan, taayiray ku gubaan oo qasaaray keenaan, guryahay jajabiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan,
تامعنيدو وا فودو markay waxaasu dhacaana askartu la talaabay qaaday la fowdo wad kaysan bay si amniga askartu xasilinaysay dabada dhimasho iyo dhaawac iyo xarig buu yimaada mar walba risaltiga u dabeey qasaaru kaasu noqdaa markasta eega maadaama ay cayn ka tahay waxa weeyaan mudaharaad kala sheegsheegayna dawladdu markay qodobo badan eegtay wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri ma laba ogola maadaama amarka inagu ay fulinayno cid kasto isku dayda talaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ah dhalalaasa waynu ka hortagaynaa gacmaadag noonu ku qabanaynaa dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa hadduu mudaharaadku kaa yahay adeerna walowba gurigaaga joog inan walee gurigaaga joog qof walow gurigaaga joog dalkeennu waa nabad khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa shuruucdaasaa lagu xaliyaa halkaani waliba ha ku xaliyo ha maro laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno idinkuna ha samaynina dadweynow warbaahinta maxalliga ahna waxaa qabsaday odayaal iyo madax dhaqameed iska soo horjeeda kuwaas oo ay qaarkood hanjabayaan halka kuwa kalena ay dejinayaan xiisadda kuna baaqayaan nabad ku wada noolaanshaha somalilan ilaa hadda ma muuqatan waawaan laysugu soo dhoweynaya mucaaradka iyo xukuumadda sii kala fogaanaya waxaana dhegta loo wada taagayaa dhexdhexaadiyaal isxilqaama oo mar uun kala dhexgala mucaaradka iyo maxaafidka somalilan ee ku kala aragtida duwan doorashooyinka ku soo foolay somalilan.